mahadcelinta iyo soo dhaweynta iyo hambalyeynta in la soo dhaweeyo walaashan kursiga loo doorto loo calmatay saasan u soo dhaweynaya. Xoogaa ma ogtahay haddaada gabadhaan ugu tuurto waxay tiri gabdhaha canjeelada inay dumaara la jecel yahay looma jecla siyaasadda. Annagu kuma jirno haddana kursiga gabar ahayd, haddadaan aan joogno kursiga ay Maryan raadinay gabadhaa ku fadhidoon kusoo dhaweynoon siinay. Horena waan u sii jirnay gabdhaha waan soo dhaweynaynaa. Haddaad arkteen dad gabdhaha xusul gelina annaga ma ahan, waan soo dhaweynaynaa, waan u hambalyeynaynaa, waan naga mudan yihiin, waa nala dhasheen, aad iyo aadan usoo dhaweynaynaa gabdhaha. Waxba yay cudur isgelin gabdha xoogaa maaragtay ka jiran inaan kursiga lasii. Haddaad soo aragteen adinka ma ahan, annagu waynu soo dhaweynaynaa adinka. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Waxaa la yidhi fulixanti ma mooga meelaha waxaa xoogaa laga dhudhueeyaa. War ma laba kursiga rabaan kursi kale haystaan adaaniya? Annagu horta kursi kale ma haysanno. Kursiga sanatarka ahi waa meteraad galmudug. Annaga xildhibaanaha oo galmud waa soo dooranay, shacab sooma dooran. Wasiirada galmudug madaxweynaha soo magacaaba, baarlamaanka loo keeno baarlamaanka ansixiya, sanatarradana madaxweynaha soo magacaaba, baarlamaanka la keeno baarlamaanka ansixiya. Kursigaas waa matalaadaas, kuraasta wasiiradaho leena dhowr wasiiraan leenahe iyo kursiga sanatarka ahu isku boosay noo joogaanoo waa xoogaa matalaada galmudug kan. Laakiin waa matalaada shacabka, matalaada shacabka iskale, waa kuraasta maaragtay dhowrka ahoo afarta kursi oo golaha shacabka oo afarta beelood ku kala fadhiyaan. Ilaahay naguma gala gaarsiiyo, yaraan naguma gaarsiiyo, waa badan oo dadku waa badan yahay, tolku waa badan yahay. In tolka qadsan la soo dhaweeyo, wax loo hambeeyo, wax la siiyo waa mudan yihiin. Laakiin si guud qolana gaar uma saaree, si guud inta dudub la isu tago in la yidhaaho war tolka qadsanna waxa la fiirsho, kuwii horena yaan la qadin oo xoogaa cadaaladaas la sameeyo waa soo dhaweynaynaa. Dad wax la cararaya ma nihin, dad wax la cararaya ma nihin, dad walaalood wax ka boobaya ma nihin, haddii rabbiid maya. Laakiin wasiirada aan haysano iyo sanatarku waa isku mid. Haddii la yidhaho kursi ka taga, sanatar ka tagaynaa annaga midkan asaga ah oo meeshaan ku qoranay waa matalaada shacabka. In maqanay ogow, in joogtay ogow, kaasi waa sidaas. Waxaan ku soo dhaweynaa mar labaad walaashay musharaxadda Maryan Aadan Nuur Afrax Geedi, ku soo dhawow mikrofonka, ku soo dhawow.